hanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 293-aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono maamuuska maalinta caalamiga ah ee 19-ka bisha juun oo ku beegan maalinta kacribtirka xadgudubyada galmada ee ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul oo sanad walba dunida laga xuso. waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. hase yeeshee dhageystayaal, marka hore 19-kii bishii juun ee sanadkii 2015-kii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu soo saaray qaraar ka dhan ah xadgudubyada la xiriira galmada, kaas oo dembi weyn oo dagaal ka dhigaya xadgudubyada la xiriira galmada ee dhaca xilliyada colaadaha iyo abaaraha. qaramada midoobay ayaa ka dalbatay dhammaanba dalalka caalamka ee xubnaha ka ah in la ciribtiro dhibaatooyinka galmo ee loo geysta haweenka. xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa waxa uu si weyn ugala shaqeeyaa dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku inay ciribtiraan xadgudubyada galmo ee haweenka loo geysto. barnaamijka waxaa marti noogu ah Barbara Matasconi oo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta u qaabilsan xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ee UNSOM, iyo Saaro Maxamed Axmed oo iyaduna ah agaasimaha hay-adda SWDC oo ah hay-ad ka shaqeysa horumarinta arrimaha haweenka iyo caruurta soomaaliyeed. waa hagaag dhegeystayaal, haddaba aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilowno Barbara Matasconi oo aan ugu horeyn weydiinay su-aasha ah: maxaa maalinta loo xusaa, maxayse tahay maalinta 19-ka bisha juun? Every 19 of June, the United Nations marks the International Day for the Elimination of Sexual Violence in Conflict. sanad walba 19-ka bisha juun qaramada midoobay waxa ay xustaa maalinta caalamiga ah ee ciribtirka rabshadaha galmada la xiriira ee ka dhaca goobaha colaadaha. 19-kii bishii juun sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii golaha amniga ee qaramada midoobay uu meel mariyey qaraar u aqoonsanaya rabshadaha galmo ee la xiriira colaadaha inay qayb ka yihiin dagaalada iyo halisku wajahan nabadda iyo amniga caalamka. sida waafaqsan qaraarkan, golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa si taxadar leh u meel mariyey go'aankooda kadib markii la ogaaday halista galmada loo geysto haweenka xilliyada colaadaha, taas oo qayb ka ah dagaal abaabulan oo si bareer ah loogu geysanayo dadka rayidka ah. rabshadahan oo si xeeladaysan dagaal loogu isticmaalo ayaa lala xiriiriyaa inay si dhow ugu lug leeyihiin ujeedooyin qallafsan oo salka ku haya milatari ama siyaasad. marka aanu imaano dhanka Soomaaliya, xafiiska kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada kale waxa ay 19-ka bisha juun xusaan iyagoo garab taagan dadka ka badbaaday xadgudubyada galmada iyo dadka ka shaqeynaya inay caawiyaan. in badan oo ka mid ah dadka xadgudubyada galmo loo geystay waxa ay ku sugan yihiin xeryaha barakacayaasha oo sababa la xiriira abaaraha iyo colaadaha uga soo barakacay dhulkoodii. dadkaasi waxaa ka mid ah tira dad ah oo ka samata baxay dhibta xadgudubyada galmada, kuwaas oo hadda helaya shahaado xirfado ganacsi marka ay dhammeeyaan tababaro aan rajaynayno inay dhayi doonaan dhibta ku dhacday, kagana gudbi doonaan faquuqa loo geysanayo ee la xiriira xadgudubka galmo ee lagula kacay. howlaha kale ee aan qorsheynay waa in aan xuska maalintan aan ku wargelin doono dadweynaha baahida loo qabo in la ciribtiro xadgudubyada galmada oo ah dembi aad u xun. waxaan qaban doonaa aqoon isweydaarsi diiradda lagu saaro horumarinta dhaqaale ee dadka ka soo bogsanaya falalka lagula kacay. waxaan sameyn doonaa wacyigelin dhanka baraha bulshada lagu baahinayo. maxay tahay farinta uu xambaarsan yahay halku dhiga sanadkan ee 19-ka juun? Thank you so much. Indeed, every year we have a theme for the day to put a bit more focus. kahortag iyo ilaalin sare u qaadista qaab dhismeedka iyo howlaha kahortaga rabshadaha la xiriira xadgudubyada galmada ee xilliyada colaadaha dhaca, sababtoo ah waxaa jira xadgudub galmo oo gaar ah xilliyada colaadaha oo loo yaqaano dembiyada aamusan, kuwaas oo saameyntoodu sii xumeynayso ceebeynta dhaqan iyo mid bulsheed, kuwaas oo ku riixa dhibanaha inaysan shaacin xadgudubka loo geystay, wayna adag tahay in la ogaado oo la daweeyo. xaqiiqdii, caqabadaha ka dhasha xadgudubka galmada waxa ay keenaan halis dhanka amniga ah. waa ay ka raqiisan tahay rasaasta, mana u baahna wax xub ah oo aan ka ahayn falgal jireed. waxa ayna abuurtaa saameyn nololeed oo la soo gudboonaata qofka lagula kacay, waana dhibta ugu weyn ee hortaagan wax ka qabashadeeda.
هل كوديق سنتكن وأباقيد دادكو أباهن سي الله هرماريو هنانك إلا لنتا يدو لغا هرتاق يحد قد بيادا قلمو إيه لحريرا علادها ما دام أي أدكتهاي إن لو أغادو حليادا أي دعيان حبك أغوى ناكسن أي وحلوغا قبان كرنا وإن لإسلام يلدغو تلابوين كهرتاق أه تن وحلوغو سماين كراها دي آن وحكا قبانو سببها أدب كوه ربشادها قلمادا سيدا فقوق جنسي سنان لآنتا يا عادوين كحن حن إيه بلشادة لحدي ذا سي الله هلو داريق لغو كرامين يوقف كدبانها norms related to honor, shame and victim blame مركا محي كدغان تاي فرين تاسي سيدا بيس وغا ترجمي سا حالة دا حد قد بيادة لحر رقال مادا إيه لوغيست هوانكا سوماليات thank you so much again for this question we mentioned a bit at the beginning that the day commemorates important steps made by the Security Council. وحن هرأ أصول شجع إن معلن تل حسة لابوين مهمة أو أي برشدو سميسو. يدو لقيح يور برشدها هجلمه أي علاضها. هولها قلها أمنية أي قرمذ من دبي أي فدي نيويورك واللي هو مهم سوماليا. مانتا سوماليا وحن أجنهي إن بدن حالة أمنية أي سر أقادس تدنبية ذا هدي أن مجعابنا وأمن الدردة إيه حالست أرجع حسة ذا. بركة أنت بلشو. أول لأنت الشرعية إياكو رقن كيسة عبورنتا إيا فقوق بلشد النقل إيا عدادسك على الشباب وان أقنهاي إن هوانك إيا قبلها كنو القوبها على الشباب إي جوغان أيكو أدكتا إناي شاعيان ديبتولوجيستي أما اللي حريريان هي أذاها شرعية إيا إناي هلان أذيك عافيماد أو كوفيلان سبب اللي حريرا عرنتان أنصم وحا إيمال قلسام شارع لغو تاغيريو دولة فدرال كأه إي سوماليا إيه دولة قبالة ديادة سي الله أبورو نظام كهورتكس أو كدن أه ربشادها حد قد بيادة قلمادة تاس أهور سيديسة حالات أمني أنصم and the specialized UN agencies and funds and programs are supporting the federal government of Somalia and the federal member states to foster a protective environment that inhibits ولنا لغي استيالو حالا ساعتان برنامج كتبتا نبادو عن ماان توقال لينو حسكا مالنتا عالميقا اه عربترك حد قد بيادا لحر رقال مادا ارداعاح اللي يادا علادها او كوباقان ساقالي توانك بيشا جون مركنا لغي استيال آن او قدوبنو سهر محمد احمد او اه مادحا هي اد SWDC او اه هي اد كشاقيسا ارما هور مرينتا هوانك يعرورتا سومالياد وحانان او غورين ويديني waxa jira dad badan oo nugul in loo geysto xad gudubyada galmada marka maxay tahay in la sameeyo si loo joojiyo xad gudubyada lagu la kaco haweenka bismillaahir rahmaan rahiim su'aal aad iyo aad muhiim ah waaye hadii wax la joojiyo aan naqaan horta maba si socoteen intaan marka horeeyso laakiin midan ku sheegay waxa waxa badinaa waxay tahay in daraagiska uu batay maxaa tirada jaadkan iyo daraagiskaasi tan oo keen code iyo sharciyigii ahay xirka qoyska oo laalan ilaa 80 iyo 50 ilaa hadda aan dib loo soo cusboonaysiin labadaas arno waa labada arno aad ugu dhagan waxaan u nugul waxa yihiin waa caruurta iyo haweenka dhaqan intaan la aadin waxa jira buug ya jiro oo ku xadgudubka jinsiga oo wasaaradda ay gudbisay ay u gudbisay xataa golaha wasiiraha golaha wasiiraha ee gudbiyeen oo baarlamaanka la geeyay asoon la akhrin asagana la reject la soo yiri oo la rabo inuu saddex akhris galo akhriska koowaad galo kan labaad galo kan saddexaad galo intaan la gaarin laga dhiga wax waxaan ay wataan reeb galbeedka u baa buu la soo celiyay marka buugaasna waa yaala ay bahalku u bixiyeen asiga ruuxiisa ee waxyaalo qalb uu ku jireen laakiin culimaa u diina marka dama fariistay civil society fariisteen asigoo nadiif ah hadda lahaa insha Allah baarlamaanka aan jecelna inaan geeyno maxay hay'adadu sameysaa si loo caawiyo dhibanayaasha loo geysto xad gudubyada la xiriira galmada maasha Allah marka horeysa anaga ka dabtag iyo ka hortag labada waa leenahay ka hortagga waxaan sameynay waxa taa awareness tira badan waxay gelinta in dadka maxatrada meelaha maxatrada ee qatarta ay leedahay ee gudii aan ka sameynay IDB-da meesha soo gudii kasta uu ka kooban yahay oda dhaqameedkii oda diimeedkii islaamiga waaweyna oo xaafadaas la rabo dhib hadoo dhaco ama inay si uu heshiisiyaan wax haday noqoto xeer qoys isqabsaday hadii dhib dhacana dhibkaasi ay la hadlaan hadii dhib xalinkan uu yahay inuu soo gudbiyaan anaga mid prevention ka amku sheegay intaas aan ka qabanay laakiin ka dabta ka aan sameeyay waxay tahay dibka markuu dhaco qofka markii hore isbitaal la keenayaa isbitaal markii la keeno stationka loo diraa stationka dibka loo diraa warqada la soo siina qofkaas in la baaro anaga isbitaalada labada isbitaal ee dawladda gacanta maanta ay ku hayso mid waa Madiino midna waa Banaadir labadaba waxa tirada ma sha Allah waan xafiisyan ku leenahay xafiisadaas qofka in la rabo in la siiyo laga hortagay daawada markii hore in la siiyo oo aha HIV ga ama gabadhaas haday gabar weynta inaysan uur qaadin
وكفسي قصب كأ كبعد المشي وحد جوجان حتى هذا لوير جوج عف ماذا جوج لوير خلوه ريجا كيس كاس حلو جدنا محكمة ده محكمة ده مكاسي إذا الدعوة قاعدة هسا ما مسهر وسداء ولا مع مشان أضياش الأقرن كأيه جامياش بالشدة سلوا عرب تروح تجذب يده قال ماذا أرضى أنا قال بده كونا باللوني لكن بدأ أنكرت تمحيط أضياش أيه جامياش وكل اللبو هجامياش وحنا قلنا ودرت كبليس كأمع أسلوب تأمدت كمركز الشقادة كله هنا فرح جشتان محتر هذا الرماح عليته بس وعي قرن بدنا نصمينه ما أنت الحمد لله شكر وأسر شقينا طبعا التدبد استيشن وحنا كلنا شق ويجلي ديلي ويجلي أو تجني ويجلي أو تجنو حبسيد وات تجنا أنت سوا الفيرنا على المعرور أما هون سقلا وحرن يكجلان ولا لود عودة مدة كلاتنا حوا أضياش سنكوش وجوديان كسمينة أما حافظها نقطة أما أيد بها نقطة أيجنا عن كل حاجة نرمها سيتو بس عن كل فلقلنا أضياش هذا الملف عن سعته لكن الحواي حدود عن لهين جات يسوق لا يروح يسوق لا حدود ماله نمنا نقود حتى وحيد جانا مركب عنا ناقتي وقاون صورة ولا هاي وقين هذه كلا مش هي كرتي مركب وحيد على بدن السعودة وأن هوسلو قر كرنو مدة دين مسلم كأدي وسهر جدو مركب إن شاء الله يبحان إنجليجينا إن دولت عصبة تمد بلحدي وحكا قبن كرتلا قبت وقدم بنتي محي تافرين تقعد قدري سجود أهان شعب كصومالية أنا قفرين تقعد صدهم كسنة سدري أن دري نهضنا وحوا هو يوين تقعد مو هو ده إني أقعدان وكو قبل هو ده ماشي أقعدان وعلبه ويلش تدو حي قبطان إني أقعدان وسدح أنت أسمعك قدرنا هذا نحن قدرنا وحيتها الشرعي اللي هو حد جود بكو أها إن أسجل للددجيو وشرعي وكو مركب برلمان كفرستان ودولت للسوق إن جينو إن أقبل عن أيجنا سمرك لسوا عن صحيح بيحقل تجرنا إن جلس واحد لان سدح آخر سواي عن إذا مكسحنا أنت سوات الذي جاء بأم عصام تاي تاسنا اللي استعلو حيا هاي سهر محمد أحمد وآه أجسمها هي ده SWDC وآه هي أتكش قيسة أرمها هرمرن تهون كي عرور تصوماليات هسي شيء اللي استعلو عن مركن وجدبنو دنيء وراركا برنامجك hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ugu baaqday guud ahaan baabasha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee waxaysta inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee ay ku habsatay abaartii ugu xumayd abid ee saameysay inta badan gobolada dalka Soomaaliya hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF iyo hay'adda cuntada adduunka WFP ayaa ka digay in dadkii ugu badnaa abid ay halis ugu jiraan macluul ba'an oo ka dhalatay abaaraha aafeyay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya hay'adaha ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad bani'aadamnimo oo lala gaaro dadkan si looga samato bixiyo xaaladaha ay ku sugan yihiin hadda taay dhigistaal markana anagu soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka balaan u beerno dhinacii madadaalada aan ku yaraana sanno tixyar oo gabay ah oo uu ino marin doono Liban Cabdiwarsame hawleyda Soomaaliyeed haastan yadeeho xushmad iyo waxay mudan yihiin xiisa aan gurine dhaqamada li xirshiyo markan xaalka jiray eegay xuquuqdoodu way dhowrsaneed xulanka taariikhda maanta xiriirkii ma goyn xoogan jiray xarig jid geeyaan iyo markii xeega laga reebo xumaan looma qoriyo tirab lagu xajiimoodo xarig lama siteen iyo haduu qoriyo xiralaawe gabar faru xumeeyo haboon xuug wax uga doono xumaantaas ninkii geystay iyo xoorka bahaloobay hadaan lagu xalaareen walaan xumuhu suureeyne xukunkii ila soo dajiyay yaan la xagal daacin tixdaasi gabayga ahna waxaa inoo marinayay Liban Cabdi Warsame waxaana dhageystayaal intaas noogu dhamaaday barnaamijkan YouTube-ta nabadda oo ay maanta markala halkan idin kala soo codsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fadhi Maxamed Ahmed fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay YouTube-ta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadarka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha barnaamijkan ka dhageysanaysaan